inba ay jisoba no arkayna inaan marwooyin kibulgooda ka bixi jirin ay waxa ka soo saaray baahi tahay iyo inda qarsan waa inay tahay baan arkayna waynu islaana sahur ma waynu islaana intii ay dhabta ka ahayd ee ay ka baxaysay ee nafta iyo murgoodu uu damku ka baxayay ee aan dab shidan sabaxda habeen ama martaabeen ee aan goona haystay marka la doonayo konton qof in wax la siiyo konton qof oo liita marka la doonayo in wax la siiyo afar boqol shan boqol oo qofna timaado sileeba looga soo saaraya konton qof waxaanu sabaynaynaa annagaa ka soo saaraynaa hadaba waxaanu idinka soo saaraynaa dadka jilicsan waa xulaynaa qaabkaan ku qaybin jirnay kaalmada kuwan muu ahayn qaabkan oo kale qaabka inay dadku iskeenaan muu ahayn laakiin annagaa dadka u tegi jirnay iyo in yaroo koobano xaalada adag adag oo naloo sheego ayaanu ka duubi jirnay oo lasoo badhigi jirnay baahina waa jirtaa kii waa lasii kala baahi badan yahay magayntiina fadhidaa ee kow iyo laba darajooy baad kilatiin darajada koobaad darajada labaad darajada saddexaad waana xaqiiq qof kastaaba laakiin wuxuu isu arkaa inuu yahay ka ugu baahida badan dhibta jirtaa waxay tahay dadkii danyartaa ee marka raashinka loo qaybinayo ama kaalmo waxay doontaba ahaatee la siinayo waxaa hor boodaya oo ku cidhiidhiya intii la midtamaa dhibtaasaa jirta annagu waxaanu awoodi karaynaa oo noo fudud in intaanu saf idin gelinno waxaanu haynaba inaanu idiin qaybinno oo aanu inta ugu horreysa ay qaadato inaanabaan dhaqayno laakiin ma gaadhaysa markaas taas maxaa qadaya kii baahnaaba qadaya maxaa qaadanaya kii ladnaa markaa meeshaas cadaalad ka hemel mayso marka cadaalad baanu doonaynaa qofka baahanow inaanu kuugu helo taan maanta baahnaynow in berri markaad baahatid cadaaladdaasi kalaad heshid ayaan doonayna inay jiri doonto biidni illaah inay xulasha jiri doonto waa inaad ku qanacdaan annagu waxaan samaynaynaa marba in baanu soo gelinaynaa koox koox shanshan baanu soo gelinaa toban toban waanu dhegaysanaynaa waxa weeye ilaa galabta waan wadanaa ilaa inta muxuu ahay hawshu soconaysa qof kasta waanu dhegaysanaynaa qof kasta saddex shay baa laga qoranaya qofka magaciisa xaaladiisa ku sheekaynaya qof saaya saasaan hay dad noocaasaan hayaa saas ku sheekaynaya iyo telefoon lambarkiisa markaanu annagu qiimeyna guddi ahaan guddi baanu gudaha ku joogaynaa markaanu annagu qofku iska tegaya qofkaasi markuu iska tago annagaa la soo hadlaynaa kii aanu u arkaynay inuu aada u baahnaa hadda taa naga qora kaanu la soo hadli weyno ha imaansado waana raalli ma ku tihin runtii waxa weeye annagu hay-ad ballaadhan oo ay soo galaana kumanaan kun iyo malaayiin manihin maanta waxaan wacnaan lahay hadday lacag ballaadhan soo gelayso waanu idin siin lahayn hooyooyinka jilicsan aduu fadhiisa
لا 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 ل